السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن ونعكسن داودي اللمان تيمبا ملكستا او دعالم كنغل سعوتان كنو سودو هذا وركي تلفشنك عالم جيستار او دي كيمانيا حارو تسوكو دو كل اي مغالي ده هرقيسا واركن وحادين سعوتين دون تهدي ربي رالي كنقضو وانيقو حبيبا متان هوريا قدو بضو وركي يقو قدور كرولينا داودي الوحا كامل madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ka horjeediyay golaha baarlamaanka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo aragtidoodii ka dhiibtay khudbadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo ka hadlay khudbadii madaxweynaha iyo arrimo la xiriira komishanka doorashooyinka qaranka mas-uuliyiinta shirkadda korontada National Electric ayaa sheegay in laga jarjaray qaar ka mid ah xadhkahoodii magaalada Burcana waxaa ka dhacay mudaharaad ay sameeyeen qaar ka mid ah dadweynaha magaaladaasi dalka Mareykanka waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeedo hubka dowdeyalkuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ee ugu door korone qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ka hor intiina uun gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiina